بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا عنا وناسين داود يا الميل البادوتر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا عنا وناسين داود يا الميل البادوتر. أنا كوسو دوادا برامجورات كمان لها إعد مالين والبكرة صعوتان باهين تي في وحن مانتا برامجكا إنو ديرادا كوساري دونا شركة كالسعودة مقالدة قروي عاسمة بنتلان ويكاقب قليان مدحدة دولة فدرالك سوماليا يسيدو كلام مدحدة مامول قبلية دادة دالكا قدبادان أو فافاسان أو كوسابسان شركة أيان قدهان با أينو كدا ودونتان هديا لايدمو gudoomiyaha gobolka banaadir injineer abdirahmaan umar ismaan yariis oo ayaa gaaray magaalada garoowey xarunta maamulka puntland isagoo ka mid ah wafdiga la socday madaxweyne farmaajo ee tagay magaalada garoowey oo shirka ugu furmay madaxda maamul goboleedada dalka iyo sidoo kale madaxda dawladda Soomaaliya shirka madaxda maamul goboleedada iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo ku baaqay madaxweynaha puntland ayaa lagu casuumay maamulka gobolka banaadir oo hore ugu qayb gali jiray shirka amniga laakiin madaxweyne farmaajo ayaa ku adkaystay in maamulka gobolka banaadir uu ka qayb galiyo shirka qaybna uu ka noqonayo arrimaha masiiriga ee looga hadlayo shirka بسم الله بسم الله مدحوينها الصومالية محمد عبد الله فرماجو حالي قارين مقالدة قروي عاصمة بنتلان ايا كاقيب قلي شركة حساسي قاهي مقالدة قروي اللوغاها ليو حالدة امانك دقالها سياسة دا قيب سيا خيراتك ديقها عالمك يوسيدو كلا عرمها دورشوينك مقالدة قروي عاصمة بنتلان وحاكو سوكن رئيس الوزارة الصومالية حسن علي خيري يردمان مدحدة مامل قبلي ديدا وحانا شركة مقالدة قروي lagu tilmaamay inuu yahay shirkii ugu xasaasiyadda badnaa marka loo eego shirkii muddooyinkii dambe ay yelanayeen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda sare ee dawladda Soomaaliya waxaa si weyn loo adkeeyay amaanka magaalada Garoowey waxana sugitaanka amaanka magaalada ka qayb qaadanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland waxaana shirkan marka uu soo dhamaado laga soo saari doonaa warmurtiyad qeexaya waxa lagu heshiiyay
بسم الله تردد دادك الرايد كها امريكان كوى يكود دلين صوماليا او لشاعيي واحدة الدفاع امريكان كذباتي غونغا وحي سوسار تقرال لغو حقيجين يو تردد دادك الرايد كها اي هول غلادة ملتريغ امريكان كسانت كلا صودا فاي اللبادة كنسيدادي طبان كاي فوليين warbixin ay waaxda difaaca Mareykanka ay soo saartay ayay ku sheegtay in 120 qof oo rayid ay dileen 67 kalena ay ku dhaawaceen duqeymo ay ka geysteen dalalka Soomaaliya, Iraq, Syria iyo Afghanistan waxaana tirooyinkaasi aad ugu hooseeyaan tirooyinkii ay kooxaha u dooday xuquuqda aadanaha ay soo saareen warbixin sanadlaha ee waaxda difaaca ee loo gudbiyay Kongreska Mareykanka ayaa waxa ay muujinaysaa in ku dhawaad 800 oo qof oo rayid la dilay howlgalada ay Mareykanka ay ka fuliyeen dalalkaasi sanadkii 2017kii kaasi oo qayb ka ahaa howlgalka isbaysiga Mareykanka ee ka dhanka ahaa dagaalamayaasha kooxda Daacish ee ku sugan dalalka Syria iyo Iraq warbixinta The Party Gonga waxaa lagu sheegay in howlgalada ay sanadkan ka fuliyeen dalka Afghanistan ay ku dileen 76 qof oo rayid iyadoo duqeymaha laga fuliyay dalalka Syria iyo Iraqna la tilmaamay in lagu dilay dad tiradoodu ay gudahan badan tahay 42 qof warbixinta The Bounty Congo oo ka koobnayd qiyaasi 20 bog waxaa lagu sheegay in duqeymihii ay sanadkii hore ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen 2 rayid oo kaliya taasi waa aad ugu fog tirada guud ee ay hay'adaha xuquuqda aadanaha ay shaaciyeen sanadkii hore hay'adda Amnesty International ee UK waxay bishii Maaj 20-keedii ay soo bandhigeen warbixin ay ciwaan ugu dhigeen The Hidden USA War in Somalia oo la micna ah dagaalkii qarsoonaa ee Mareykanka ee gudaha Soomaaliya kaas oo lagu faahfaahin iyo duqeyn ay Mareykanku ay ku direen dad rayid ah warbixintaasi waxaa lagu xusay in 14 qof oo rayid la dilay halka 8 kalena lagu dhaawacay 5 kamid ah 100 duqeymood oo Mareykanka ay ka geysteen Soomaaliya tan iyo bishii Maay sanadii 2017kii warbixintan waxaa lagu sheegay in 5 duqeyn ee diyaaradaha droneska Mareykanka ee Raider iyo waliba kuwa kale ay ka fuliyeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaana duqeymahaasi ay u muuqdaan kuwa xadgudubka ah shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo in laga yaabo inay yihiin dambiye dagaal dhinaca kale hay'adda Amnesty International USA waxay soo dhaweeyeen warbixinta ay waaxda gaashaandhigga Mareykanka ay ka soo saareen qasaarihii dadka rayidka ah la soo gaarsiiyay howlgaladii ay sanadkii hore ay ka fuliyeen agaasimaha ammaanka xuquuqda aadanaha ee hay'adda Amnesty International USA Davin Ebetor waxay sheegtay in nasiib xumo ay tahay in warbixintan waaxda difaaca ay soo saartay ay weli ka hooseyso tirada dadka rayidka ah ee ay qasaaraha ka soo gaareen howlgalada ay Mareykanka hoggaaminayaan gaar ahaan wararka ku aadan qasaaraha soo gaaray rayidka ku nool dalalka Soomaaliya iyo Syria waxay ku baaqday in loo baahan yahay in tallaabooyin dheeraad ah la qaado si loo yareeyo qasaaraha dadka rayidka ay ka soo gaarayaan duqeymaha oo Mareykanka uu ku falanayo dalal ay ku jiraan Soomaaliya بسم الله رئيس الوزراء الصومالي حسن علي خير أي حالي هو يجا وكد جاي هاي مجلة الجرو وكل كل مي مذا حوينها مامل كجل مدق أحمد دعاء الجل حاف قرار كوبان ولا صوت جاي برت تويتر كرئيس الوزراء هيا لجوش جاي إنه ولا كل مي مذا حوينها الدولة قبلت كجل مدق وركو دو دو كلن كايا شيء جاي إن كلن كلوجا هذا سيدي حال لوجا جاري لها خلاف كدولة فضر على الصومالية يدولة قبلت جدا إسلام مركان الله أبور لها جوي كدوان حال ذي هراء ila ku dhawdhow kulanka ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha galmudug ay muujiyeen isu soo dhawaansho iyo waliba sidii isfaham looga gaari lahaa madmadooga labada dhinac ka dhaxeeyay muddooyinkii dambe madaxweynaha galmudug ayaa dhowr jeer ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in ay faragelin ay ku hayaan maamulka galmudug waxana khilaafka dawladda dhexe iyo galmudug uu ahaa mid soo jiitamay muddo 2 sano ah
بسم الله مجال هذا جرى ويحرنته الجبل كنوجالنا وحسر رسمي وقفر ما الشركة وضتشجع دولة الصومالية يدولة حبناها كا كاس أو ديار جرى ويسا ومعلمهم بكسر عدم مجال هذا جرى مدحونها الصومالية محمد عبد الله فرماجو أي سر رسمي وقفر الشركة وحنكوس جن رئيس الوزراء خير يوم ذا حدا مام الجبل يددا جبلان كونفرجل بعد بونتلان هيرشبل يجعل مدق شركان او مرسيقلين ايو مامولك بونتلان ايا وحا لوغاها ليا قضباي كمي ديهين سيدان هوري دون كوشيغي حالينتا خلافات كالدولاد دا يو دولود قبلا ديدا ارماها سياسة دا امنيغا دستور كيو سيدو كالعدالاد دا شركان او هاكي اوغو حساسية دا بدناو اياشان مدح دا دولاد فدرالك سوماليا يو دولود قبلا ديدا ايا لفليا ان قبل قبل يسا لغاسو سهر ورمرتيات كو سابسان وحيابي اي كوشيين بسم الله وهاك داود يلا مجالد قروى عاصمة بنتنا وحولك سعد الشركة ودحيي مذاحذا دولدة فضل على الصومالية يوم مذاحذا مملو قبل يدد ذلك وحنا شركة سيشرق دومينية مذاح وينها جمهورية فضل على الصومالية محمد عبد الله فرماجو وحنا كقريب قل يردمان مذاحذا مملو قبل يدد ذلك وحنا رينسو قد من دونا وربحنتن أوفافاسن برنامج جدنا دمبه هدي على إدمو inta aynu barnaamijkan kiis xiga aynu ku kulmi doono gudahaanba waxaan idin kaga tagaynaa sida ay nabad galiyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halkan waa baahin tv